هيلابن إنك سبسكرايب تريدو سيها كان أول حريرنا مركنا أسبوع سوء أدن عيارة هوريالة وووين إدعى عيار وغي دونا يو حدا با عيارة في سبدن باكشري دونا أسبوعا من شمعها سبتدا إيا حدا عيارة بدن أهريالة وووين إقارة ديرو باكشري دونا حدا برمرليغو أسبوعا كل مدى بلانسان إلا فيلا يو إني دعان سبتدا أحدا عيار وغي دونا يو بل هدبا بريمير ليغا كدمك اسبوعي دوغا و اسبوعان لقبتي كوها سيتي او لغو دغاي يونايتد او لغو كلا بحاي هلكا ليفربول ايو كوخي كلا اي كو جيرين تشيلسي ايو ارسنال ايو توتنهام با اي ودا امامتين يعني بديان هدا اسبوعان ان وارغنو هدنا يا كوفي دورا هاي ورا جيري دورا اسبوعان ليفربول او سوريس عيارها سديت سعيارت لغيا مالو سيتي سديت سعيارت لغيا بر ayl ma yarool fisku dhageen duurka xanuun waa yaqay duurka waa lagu dhagaa ha duurka waa lagu dhagaa laba ciyaar buu adag yihiin hadii isniin lagu geeyo habeen isniin dir lagu geeyo kaliya mucaaradti gabar ku dhigtaan al lagu adkayna sideed saacna maalinta ugu horeys waa lagu adkayna isbuucaan aragna liverpool sideed saaci barba la geeyo liverpool waxay la ciyaarayaan kooxda la city sideed iyo barka liverpool iyo waxay sahaya kooxda kubada cagta ee leicester city waxaan lagu ciyaarayaa garoonka king bawe stadium ay leeyahay ku ciyaarto waa sideed iyo barka anu aragno liverpool hadii kulankeeda afraad ay guuleysan doonto xitaa kulankeeda afraad aan aragno hadii aan ba gool laga dhalin doonino bal waan arki doonaa hadii shabaqooda ay difaacan doonaan kulli hadeedana shabaqooda difaacaan kulanka afraad oo hadana ay sii badiyaan warka ay soo wadaan inuu bigayaa weyn baan dhigi karnaa liverpool sanadka marka meelba u socdaan ciyaaraha sabtida sidoo kale chelsea ayaa waxay la ciyaareysa kooxda kubada cagta panmouth 12 galabnimo waa chelsea iyo panmouth hey baluu iyana kulanka afraad ee gool la iman doonto ciyaarta premier league waliba sabtidu ciyaartu kale jirta waxay tahay manchester city iyo newcastle oo isbuucii hore ku adkeen gaartay chelsea mar dambe ay aan gool iska dhaliyeen city isbuucan newcastle baa sugeysa hey hadii aadan isbuucan lagu dhago markaas city meel ay u socotaa iyo marka horyaalka malaha waa laga finayaa ya mala horyaalka laga fin raba hadii isbuucan hadan lagu dhago hal saac iyo bar sabtida newcastle iyo manchester city haa baa guardiola bariya wuxuu keenay inuu wax kale uu keenayo maalin ba ciyaariyaha inuu safo maalin isarin iyo aguero maalin laba kale nimanku ma socdo waa la yaqaana shaxdiisa isaga iska wareerinaya waan arki doonaa ahadana waxa ku jira cardiff iyo arsenal waxay ciyaarayaan 9 saac iyo bar hay aanan la maalin way curatay way taatay oo yaa maradii cisteen halka sidoo kale ay ciyaari doonaan ahadda Burnley United hadii kulankaas laga baday Mourinho waa la ciirin doonaa sida la sheegayba Mourinho hadii laga baday kulanka Burnley waa la ciirin doonaayo Burnley Manchesterna waxay ciyaari doonaan 12ka maqribno Tottenhamna Watford iyana waxay ciyaari doonaan 12ka maqribno ciyaaraha Premier League waa ka La Liga ayaan ino fiirinina kulamada dhici doona sabtida iyo ahadda La Liga inkastoo jumcuhu ay Eibar iyo Sociedad ciyaarayaan iyo Villarreal iyo Girona ay ciyaarayaan haddana waa weyn ku hadaan ka dhacno sabtidu waxa ku jiri doonta Real Madrid iyo Leganes waxayna ciyaari doonaan 3 saac 24 daqiiqo war waqtiga naga soo dhaweeyaa qowabna waashin ayaantaane dhafar xamuud rageys baad nagu jeene shan saac ruubi soo galay baryaan hada isbuucan Real Madrid iyo Leganes ala soo hormarina 4 saac ruubi ayaa soo galaysa sabti 4 saac ruubi 4 saac oo ruubi maan raade saddex saac shaaf fardhiga soo galay doota waa far saac ruudiban sidoo kale Celta Vigo iyo Atletico Madrid baa ciyaari doona sabtidu hal saac iyo bar Barcelona ayadu goormay ciyaareysa marka Barcelona iyadu waxay ciyaareysa ahada waxayna la ciyaareysa kooxda Husco meeqa saac ma taqaana hal saac iyo bar shan saac waa lagu daalay baryaan waa la dhaafray hal saac iyo bar iyadu Barcelona ahada ciyaareysa iyo Husco bay la ciyaarayaan waana halka iyo barka Serie A yana maxal u dalinaysa isbuucaan yana ciyaar qatar ba jiri doono Serie A gu meel ku sii qoro ciyaarta ugu soo horeysa Serie A waxa la ciyaari doona habeenka Jimcaha ayaa la ciyaari doonaayo 3 saac iyo bar waxa ciyaaraya AC Milan iyo Roma Roma isbuucaan 3-3 baa lagu celiyo hadda Milan Napoli waa ka badisay markii ay laba bilaabeen ba 3 lagu bedelayo Ancelotti waxa gahay Ancelotti baa galay Gattuso talyaaniga isbuucaan Roma iyo Milan baa lagu furayaa waa habeenka Jimcaha 3 saac iyo bar hey Juventus iyo Parma iyana waxay ciyaari doonaan sabtida 3 saac iyo bar sabtidu sidoo kale waxa ciyaari doona Inter Milan iyo kooxda Bologna waana hal saac oo habeenimo halka Viola ay la ciyaari doonto Udine ahada sidoo kalena
نابولي ايا سمدوريا لا عياري دونتا حدا سدح ساع ايو بر انتا اينو كنافنو عيارا اسبوعا اسبوعا لا عياري دونه هريالا دو وين اقارد دا يورب سيدة ساري لا ليغا يا برمير ليغو بقى